bismillaahir rahmaanir rahiim jumaa wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaad qodobada ugu doorka roon warka telefishinka shabeelle ehelada saddex weyn ee ah oo kufsi lagu biistay dayniile oo ka jawaabay hadalka soo yiray gudoomiyaha degmada dayniile jacfar taliska booliska soomaaliya oo xilalkii u kala wareejiyay taliyaha booliska degmada martabaan iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi cabasho kadib maamulka gobolka banaadir iyo kan degmada howlwadaag ayaa biyihii ka qaaday waddada xiriirisa waa waddada soddonka ee gobolkani banaadir ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliyana waxa uu wax kulan casho ah la qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka ee soo gaaray magaalada caasimadda muqdisho qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka shabeelle premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka tv-ga shabeelle haatanna ku soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan aanu ku bilownay ehelada saddex weyn ee ah oo kufsi lagu geystay degmada dayniile ee gobolka banaadir ayaa ka jawaabay hadal ka soo yaray gudoomiyaha degmadaasi jacfar gudoomiyaha degmada dayniile ee gobolka banaadir jacfar ayaa dhowaan beeniyey in kufsi loo geystay haweenkaasi sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga sakariya axmed muuse gabdhaha waa isla wada dhasheen waa laba gabdhood isla dhashay 14 May maalintii labaad ee ciidda intii u dhexaysay salaadii maqrib iyo cishaha waxaa meel u dhow bar kontrool oo laga ilaaliyo amniga degmada dayniile ka dhacay kufsi wadareed loo geystay ilaa saddex haween ah oo ka koobna hal qoyse haweenkan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dalxiis ay u aadeen meelo ka mid ah muqdisho maadaama ay ciid ahayd islamarkaana ay ku sii jeedeen deegaanka ceelasha biyaha oo ay deganaayeen haddaba siduu u dhacay kufsiga ha inooga sheekeeyo faysal cali suldaan oo ay ehel yihiin horta dhibka wuxuu ku dhacay qaab ahaan wuxuu dhacay maalinka labaad ee ciidda ee maalin jimco ah gabdhaha waxay ka soo baxeen deegaanka ceelasha biyaha maadaama ay ahayd maalinta maalmo damaashaada ceelasha banaankeeda sidaa la wada ogyahay daaruulxadiis iyo aaggeedii meel waxaa ku taalo doog oo sawiro iyo wax laysaga galgalo gabdhihii adiga 8 saac aggii wixii ka dambeeyey ayay gaaray baawurtan la yidhaah diyaasaha oo ceelasha ka shaqaysada kristiin ayagoo 5 haween ah si ay meeshaa xoogaa sawiro ugu soo galgalaan ay dib ugu soo laabtaan markii ay baxeen 9 saac aaggeedii waxay mareen marta kontaroolka ee beeko ee dayni laga maamulo then meesha barta kontaroolka nin baa joogay oo ilaalo ka hayay dabcan waxay dhaheen ciidda lay tuuro yuri lacag halay tuuro lacag baa loo tuuray then kadib waa gudbeen gabdhihii meeshii bay sabiray iyo wax kusoo galgaleen markii waqtigii baa kusoo dhacay maqrib aaggeedii bay barti kontaroolka ayagu aadan kusoo laabteen kontaroolka waxaan 10 tilaabo u dhammeen markay ka fog yihiin baa xabad la qabadsiiyo xabadii gabdhihii marka intuusan xabadii lagu ridin iftiinka gaariga shidnaa gabar gabdhaha ka mida waxay aragtay nin afka u duubana hortooda xabad la taagan darawalkii bay ku dhegtay ku dhegeystay ay ku dhegeysay iyo xabadii oo iskula dhacday gaarigii fuuqiisa hore maxaa yidhahdaa oo meesha darawalka uu joogaba ka booday xabadii gaariga dhex gashay barta darawalka uu fadhiyaanay ku aadanayd then markuu gaarigii istaagay wuu damay then darawalkii lasoo degeen way jirdileen way garaaceen meeshii fig ugu xireen gabdhihii mid ula soo degeen
laba kamid ah haweenkii gaariga la saarnaa saddexda dumar ah ee la kufsaday oo mid kamid ay xaamila ahayd ayaa iyagu ka badbaaday falka kufsiga. Ragga kufsiga geystay ayaa la tilmaamay in ay gaarayaan ilaa 10 ruux oo 4 kamid ah ay askar ahaayeen iyadoo mid ka shanaad uu ahaa sida la sheegay Goofley. Askarta ayaa la tilmaamay in ay kamid ahaayeen ilaalada gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Cali Jaafar. Saddex kamid ah raggii la sheegay inay kufsiga geysteen ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haddaba sidee u suurtagashay in raggaasi gacanta lagu soo dhigo? Waxay dhayn OB ka soo qorta saldhiga ceelasha. Saldhigiiba ceelasha OB laga soo qoray. Waxa dhacday in lagu soo laabtay taliyihii Dayniile wacay. Waxa kiiskaas baa jiro. Gabdha noocaas loo geystay. Bal kiiskaas aan ogaano. Isugaan keenayay. Uu soo dhaqaaqay asaga. Ninkaana meesha ka dhaqaaqay. Barto dhib ka dhacaa la yimid. Dhinacii maaliya waxa laga firi waa laga waayay. Waxay tageen saldhigii Dayniile. Laga maamulo. Then darawalkii la socday gabdhii gaariga saarnaayeen. Darawalkii wuxuu aqoonsaday askartii laba nin oo kamid ah. Wuxuu yiri dhibka dadka noo geystay labadaas kamid ah. Markaas waxa dhacday. Gabdhihii waxa la yiraahday Aamus. Askarti uu watay taliye Khaliif iyo askarti uu watay taliyihii kale ee Dayniile waa daahir waa la isku dhaxdaray. Inta la isku dhaxqasa waxa la yiri gabdhii la soo dejiyay nimanka dhibka idin geystay meeshan ka soo dhaxsaara. Sida uu darawalku u sheegay si la mid ah ee labada nin uga soo dhaxbaxsadeen. Waxaa la soo aaday barti oo dhibka ka dhacay. Labada nin oo tignika saaran oo markaa qoryaha laga qaaday, tignika la soo saaray. Meeshii la imaaday ayadoo meesha la fiirinayay baa nin meesha ka soo baxay. Oo marka dhibki dadka geystay kamid ah dabcan si kadiis oo meesha uga soo baxay isla markii gabdhii waxa dhayn ninka noogu darnaa ninkaas waa oo na dilay na garaacay oo na baab iyo feer iyo haraantidana la dhacay ninkii waa la qabtay sidii asagayna loogu daray kadib saddexdoodaba taliye Khaliif wuxuu ku wareejiyay taliye Dayniile wuxuu dhahay adiga nimankan hal lagugu yimaado. Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa dhawaan war uu siiyay warbaahinta qaarkeed waxa uu ku beeniyay inuu dhacay kufsi oo uu ku sheegay been abuur, balse ehelada saddexda haweenka ah oo mid ka mid la sheegay inay 13 jir tahay ayaa ka hor yimid hadalkaasi. Waxaan si daraa uu ku celinayaa ninka la yiraahdo Jacfar wuxuu idaacadaha ka sheegay kufsigaasi inuu yahay been abuur. Waxaan caddaynaynaa inuusan been abuur ahayn. Gudoomiyaha Dayniile uu og yahay arrintaas, xog ogaal u yahay, askartiisa ka mid ah wuxuu yiri kufsigaasi waa been idaacadaha laga sheegay. Annagu marka waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa iyo qolada kiiska gacanta ku hayso inaan cadaalad helno. Magacaygu waa Cali Faarax. Horta anigu sida aan u qeyraysanahayo waxaan ka xanaaqsanahay gabdhii aan adeerka u ahay oo dhibaatada loo geystay ninkii gudoomiyaha ahaa oo islan cadaaladu marsii doona oo u difaacay ciidanka isagoo lahaa oo asaga istaafkiisa ahaa. Saas awgeed waxaan soo jeedinaynaa oon codsanaynaa inaan helno cadaalad ku salaysan dhibaatadii loo geystay. Kiiska kufsiga saddexda dumarka ayaa hor yaala maxkamadda iyadoo saddex ka mid ah dadka falka kufsiga geystay ay ku jiraan xabsiga. Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho. Taliska booliska Soomaaliya ayaa xilalka u kala wareejiyay taliyaha booliska degmada Martabaan iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi. Cabdinuur Ciise ayaa warkan ka soo diray degmada Martabaan. Wafdi uu hoggaaminayo taliyaha booliska gobolka Galgaduud Sharmaake Cabdul Warsame, qaybna uu ka ahaa taliyaha booliska degmada Gurceel Dhamme Cusmaan Cali Hudey, xirlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 12aad ayaa maanta gaaray degmada Martabaan ee gobolka Hiiraan. Ujeedka wufuudan ayaana ahaa in xilka loo kala wareejiyo taliyihii hore ee booliska degmada Martabaan Maxamed Maxamuud Indhacade iyo weliba taliyaha cusub ee degmadaasi Dhamme Nuur Cilmi. Madasha xilka loogu kala wareejinayo saraakiishan ayaa waxa ugu horeen ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud Gaashaan la dhexe Sharmaake Cabdul Warsame. Marka koowaad salaanta islaankan ku salaamaya xeraaliyaha saraakiisha taliyaha saldhigga Gurceel, taliyihii saldhiggii hore Martabaan uu kala wareegay ninka la yiraahdo Fooneeye, ninka la yiraahdo Maxamed Nuur, saraakiisha kale ee qaarna ay wafdiga ka mid ahaayeen,
قرنا ايجوري وتشوجين سلك سي تاريخيان كوكله دمان ايدنكا بوليسكا دغمدا متبان ان كسلام يا سلامتي اسلامك سلامك بعدي وحا شرف نو اه ان ان مانتي ان خلك او كلو وريجينو لبد سركال محمد محمود نور او اها تلي سلكي هوره اي حد خلك ترينيا وحان مالنتي ان سلكان كيني انه خلك ترسني اللي كان ميل بوتشوك ما انتنا وهو المغلاس اللي كهرة والسعودي وحبضن وقبطي قاد بيو كل فكت ما نقول ما حد قليل لنا شقادة وناكسن وسوا قبطي وصلي كهدا النقطة مد أيضا مد غلب كحافيز كويالي لما انتو قاد ياد ما نقول ما حد قليل لنا محمد محمد نور وحنا اللي هاي سركال بوليسة وناكسن ودقمة الصومري يعني واقونسن ونا واقونسن دورنا وكسر دو مدة كلا حنلا يا هاي قام فرن كسر دو نكلي يراه دو نور نور علمي محمد وسركال كي لواط صدحات أنت هذا أنا وأنت شوقي يسلك عن إيمانية دقمة ما طبعا ودقمة آد يا آد بتكيد إنه بتشعليه كنا كلنا قال لي أنو وأنا لا دردار أنتي أنا وأنا لا دردار منه حنلا هاي قبر hooyo oday wiil nabad ha loo guntado wada shaqeyn buuxdana halaal sameeyo waa dadka shacabka wada shaqeyn buuxdana halaal sameeyo kaptan noor ilmi maxamed assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh sidoo kale waxa goobta ka hadlay taliyihii hore ee booliska degmada Mataban iyo waliba taliyaha cusub ee degmada Sidhwaan loo magacaabay hadii aan la yiraahdo ماشي تليين دعاء يا سراكيشي عيد كل شقينا أي واحد جارسينا ونعكسناه إن هراق قصي ونهدي الله إدمه ورمتي عن لبهن شغادي لقبت جدال الله علي يوحي مر الله سوق تال هلي لكن عن طلابه هراق سيق عن رجيننا وأن هو تليين دعاء كرتيدا يا أود أولي هاي شغادة عيد كبوليسك يا أخوانت أولي انتبه inow wax badan soo gaarsiyo meel fiican gaarsiyay ciidanka booliska iyo saldhiga iyo horumarinta shaqada degmada saldhiga Matabaanba aan waxaan maanta halkan ku wareejinaya xilka aan hayay oo degmada saldhiga Matabaan waxaan ku wareejinaya taliyaha cusub dhame noor ilmi maxamed ugu dambeyn waxa madasha soo xiray xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 22aad gaashaan la sare keyse isaga oo taliska Mataban ugu baaqay in ay bulshada ugu adeegaan si cadaalad ah si boolis waa nin sharciyan yiqaan nidaamkan yiqaan loogu tabagal ummada u shaqeynayo in uu kala wax qaado u kala adeego oo kan dulmaayo oo dhibaayo oo soo qabto oo yiraahdo waa dulmayso ummada halka fariiso kan wax ka baqayeen oo wixii u soo qaado oo dhaceeyo horta cadaalada la sheegay waxay ka bilaabataa aasaaska waa booliska booliska haduu xumaado waa sida shakada ahayd qeylayad xayakiyad masaajidka meel loo cararo mala marka meel loo noqdo kale mala cadaalada ay ku baabaday booliska dhexdiisa wixii ay booliska dhexdiisa ku baabaana maxkamadaha markay soo gaaraan si fiican uma soo gaaraan ayuu dhadhac u socday imaanaya haddaan aniga laga yaabin xuquuq qalda hadaan ridno oo wax booliska xagiiska yimid wax fiican hadii yimaadana waa wax markaas booliska ay ku soo shaqeeyeen marka booliska waxa kula talinaya qof kasto oo ciidanka booliska tirsan mar waxa tiin aabi mar waxa tiin hooyadi ciidamada qalabka sida waa military boolis nabad sugid iyo asduub intaas aabi hooyo u tiin qofka la soo xirayo maxkamadda xilliga la saarayo baaristiisi meesha uu ku dabeenayo waxaas oo dhan xalalintiisi muddo baarisidkiisi waxaas oo dhan wax ay aqoon ee booliska ka shaqeeyaan ay leeyihiin haddii marka la waayo dad saa u shaqeeyo oo qofka dulmana wadadii la marsiin lahaa cadaalada loo marsiin lahaa uusan aqoon qofka wax ka baqanaya in cadaalada wax loo marsiin lahaa uusan aqoon waa dhibaato marka waxaan idinku la dardaarmayaa sharcigu wuxuu qaban ogyahayna waa idinka cidda ugu dhow sharcigu qaban ogyahay waa cidda taqaan qof aan aqoon sharci ma qabto marka sharci ilaaliyaala tihiin idinka ilaalinay sharci dhowryaala tihiin fuliyaala tihiin caawa haddii qof bini aadan oo dhul laga leeyahay loo xukumo cidda fulinaysa waay waa booliiska Cabdinuur Ciise Qalamed raadiyahay TV-ga Shabeelle Gurcel cabasho kadib maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Hoolwadaag ayaa biyo dhuris ka sameeyay wadada 30ka ee magaalada caasimadda ah Muqdisho wadada 30ka ayaa indhowala ahba waxa hareeyay
jidgooyo ay sameeyeen biyaha roobkii dhawaan ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxana maamulka degmada Howlwadaag halkaasii uu ka sameeyay in biyihii uu ka qaaday isla markaasina xilligan wadadaasi ay tahay mid si caadi ah loo isticmaali doono Sakriye Axmed Muuse ayaa markala warkan qaada dhigaya gaadiidka iyo shaqaalaha dawladda hoose ee xamar ayaa caawa ka howlgalay wadooyin muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo in mudaaxirna maamulka degmada Howlwadaag oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir ayaa biyo dhuris iyo nadaafad ka sameeyay wadada 30 gaar ahaan goobo ay xireen biyaha roobabkii dhawaan ka da'ay magaalada Muqdisho meelaha ugu badan ee howlaha biyo dhuuqista iyo nadaafada laga sameeyay ayaa waxa ka mid ah inta u dhaxaysa daalo ilaa baruubax oo maalmihii la soo dhaafay gebi ahaan bixirneed iyadoo gaadiidku aysan isticmaalaynin isla markaana ganacsigu aysan shaqeynaynin ka gadaal markii ay noqotay biyo fadhiisid ilaa lix booyadood ayaa ka howlgalayay dhuuqista biyaha iyadoo gaadiidka cagaf-cagaftuna lagu daabulayay haraadiga wasaqda goobaha biyuhu ay fadhiisteen gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Mustafa Cali Khayre ayaa warbaahinta u sheegay in ay ka go'an tahay sidii taxaddar looga muujin lahaa in mar kale roobku uusan biyo dhigin wadada anigoo gudoomiyihii ah waxaan saakay nimid iyo taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir waxaan saakay kormeer ku nimid wadadan 30ka qaybteeda Howlwadaag eeriyada Daalo iyo Baruux marka waxaa ka jirtay caqabad aad u weyn roobkii ayaa wuxuu keenay in maxaa la yiraahdaa meeshii biyo fadhiisid oo biyihii fadhiistaan cabasho badan oo timid maamul goolka Banaadirna wuxuu ka howlanaa wuxuu gasaarayay si meesha cabashada ganacsatada iyo dadka deegaanka intaba siduu mataqaanaa ii sheegay hooshooda u xalin lahaa annagana ka maamul ahaan waxaan qaadanay doorkii loogu talagalay u weynaa beriyahanba waxaan ku mashquulsanay oo xoog isugu geenay sidii wadadani loo furi lahaa intaa kadib markan waxaan rabnaa oo maamulka gobolkan Urubiya maamulka degmadan Urubiya dhamaan in wadadani ay noqoto sideedii hore ay ahaa jirtay wuxuu ka howlan yahay siduu u furi lahaa sidii aysan mar danba haduu roob imaado aysan meeshaan biyo u fadhiisan lahayn waa ognahay meeshaan caqabad ayaa biyaha keentay caqabadiin ilaa xad waa la xaliyay waxaan rajaynayaa inta kalena in lagu guuleysto insha Allah biyaha hadii meeshaan hadda laga dhuuqo wasaqdina laga qaado maxaa la yiraahdaa ay sheeg in aysan haduu roobka dambe yimaado inuusan fadhiisan insha Allah agaasimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdullaahi Muuse Axmed oo isna warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in howlahan ay qayb ka yihiin hawlaha dardargelinta nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir. Baada saxaafadda oo habeenka saacadan nala soo jeedo dadweynahaana waxay arkaan inaan xilli dambe ka shaqeynayno waa shaqadii dawladda hoose ay lahayd qaybteeda howlaha guud waxaan ku shaqeynaynaa awaamirta guud ee gudoomiyaha gobolka Banaadir uu bixiyey oo ahayd in magaalo nadiifa la helo wadadaana sida gudoomiyaha idin sheega culayska ku imaada biyo maysan fadhiisan jirin arrimo culays ku imaada ahayd insha allahu tacaala xalkeedana wuu soo dhamaaday haddana waxaa lagu jiraa insha allahu tacaala biyihii in laga nadiifiyo faceki labaadna nadaafadii loo sameeyo insha allahu tacaala qaybteena howlaha guud waxay la tacaalaysay wadooyinka kale biyaha fadhiyeen oo sidaad dareemaysiin ceel qalow dhibaatada ka dhacday wadada lambar 4 iskool buluusiya naasa hablood iyo wixii la halmaalo marka meelaha noo dhimanay ka mid ahayd ee Howlwadaag waxa leena raal ahaada daahista aan soo daahnay insha allahu tacaala marka waxaan leenahay intaan soo daahna raal ahaada wixii xadda ka dambeeyna waa arkaysiin dadaalkii dawladda hoose ay lahayd insha allahu tacaala maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii la soo dhaafay dardargelinayay howlaha nadaafadda wadooyinka iyadoo shirkii ugu dambeeyay waa isugu yimaadeen lagu go'aamiyay in la dardargeliyo howlaha soo celinta bilicda caasimadda Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle
مقدشو الله نحرستي قدومي ديغان كغرس بالي ايالا سوشيغي يا ان قرح مينو لغو دليم قرح حلق اللبك سنية يا وحالا شاقي ان قدومي هاي يسدح كميدا الى لديسا او كسي جيدي مسجد كا ايدونا يين ان اي كتو كدان صلاة دو قدبدا ان قرح عاسي للبرت الماميات سادو حانا سيدو كلالا شاقي ان قدومي هاي يسدو كلا سدح دي اسكري الى لدى احايد الى سعوتي ان هالكاسي اي كو wararka la duwan ayaa ka soo baxay qaraxan uu ku geeriyooday gudoomiyaha deegaanka Garas Baaley waxana wararka ay sheegayaan in goobta markii uu qaraxa ka dhacay kadib in ay gareen ciidamada amaanka ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya wararkaasi wixii ku soo kordhana waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda hadii Rabbiga awood leh uu raali ka noqdo gudahan warkii aad kala socoteen telefishinka Shabeelle xaligan waa nageynta intan warkan warka xiga ku kulmi doono sida iyo amaana Allah Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store